قدوميها قبل كشبل هذا وسمي حمد إبراهيم بري أيامان توح وحل كوكل ورجي قدومي كحجان كيوري مالية ديجان كجزيرة يو قدومي كحجان كعصب مالية ديجان كجزيرة قبل كشبل هذا وسمي مناسبة نحل ورجين ده يوح كسو قيم قلي مسؤولين سكوجرا وزيرو قدومي الدقمو وديار لغن يقيبها كلا دون برشدة ديجان ديجان كاسي وغورن قوب تاسيا يوح كهالي مسؤولين دي كسو قيم قلي مناسبة نحل وراجين تا مركا وحامان تقوف رحسنا انا قوب جوقو اهادو ايادو ديغان كجزيرة سي قرحان شرفان اغاسمن ماموس له حلال لووك الوريغا مركا قدومي هي هوري وحان ليا ان شاء الله وحان كوري جيني انا هرمر قدومي كحيين كي هوري امال يدا وحان ليا انا هرمر في عنا كوري جيني انا قدومي عصبنا وحان ليا انا سودوو إن الهوشين يسيدي نقصي وضنه أو كشقي نهر مركة ديغان كان دادك ديغانكو أو دياشا إيا رقل اللي رضا غيرقابتا وحقالكا ديبا نسوقي ما أدو أنه إن وحبادا لسكا ورصد أيا مهيمة قدومي وحن كاربنا وحالا على وحي دادال أنك nugu aadan wa qabaneena wixii naga sareeyna inaad ugu qabataa laga waxaan rabaa saraakiisha ciidanka waa ku soo noqnoqona maalin dhaweyd meeshan waxa u taagnaa oo xilka wareejinays maanta waxa lagu wareejinayaa xilka taas waxay cadeynaysaa inaad tahay nin dadkiisa deegaankiisa jecel anagana hadaanahay maamulka deegaanka garab iyo gaashaan ku na dowlad yiraahdo gudoomiye gobolka shabeelada hoose maxamed ibraahim bare oo dhinac taagan yihiin masuuliyiinta deegaanka iyo sidoo kale gudoomiyaha digmada afgooye ayaa waxay xilka ku wareejiyeen gudoomiye ku xigeenka cusub ee maaliyadda ee deegaanka jasiira xuseen jilcu maxmuud isaguna kula dardaarmay inuu guto waajibaadka loo igmaday waxaan aad iyo aad mar kale u faraxsanahay maanta inaan ku qabanayno deegaanka jasiira xaflad xilwareejin xilkii kula kala wareegayaan gudoomiyihii hore ee maamulkii maaliyadda ama gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulkii maaliyadda deegaanka jasiira iyo gudoomiyaha cusub ahna mar kale gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulkii maaliyadda hore u soo maray ka soo shaqeeyey deegaankani dhowr jeer marar badanna dikreetooyin badan ku soo shaqeeyey uu kaga shaqeynayo maamulkan inaan xafladdaas ka soo qayb galno maanta aad iyo aad ayay farxad inoogu leedahay aad iyo aadaan markaa usoo dhoweynaynaa waxaan ka codsanaynaa hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan inay maamulka la shaqeeyaan ugu horreeya gudoomiyaha deegaanka iyo ku-xigeenadiisa ay u hoggaansamaan dowladnimada iyo nidaamka iyo kala dambeynta qayb weynna ay ka qaataan sidaas si lamida waxaan ka codsanaynaa odayaasha dhaqanka qaybahooda kala duwan ee deegaanka inay maamulkooda wiilashooda dhallinyaradii deegaanka u dhalatay ah inay la shaqeeyaan hay-adaha amnigana ay kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo kala dambeynta dowladnimada dowladnimaana deeqda qof walboo naga midana dowladnimadaasi markuu qaato ayuu ku helayaa horumar iyo maxala barwaaqo iyo deegaankan inuu sameeyo isbeddel oo dhanka horumarka marka maxamuud nuur maxamuud warbaahinta qaranka jasiira